asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soon qaad wanaagsan daawadayaal dowladda shiinaha ayaa ciidamadeeda badda u dirtay xeebaha jasiiradda taiwan durbadiina arrintaa waxaa ka jawaabtay dowladda maraykanka oo iyaduna maraakiibteeda dagaalka usoo dirtay jasiiradda jasiiradda taiwan waxaa ku wajahan laba ciidan oo ka kala socda dowladaha shiinaha iyo maraykanka dowladda shiinuhu weli kuma aanay dhawaaqin inay bilowday weerarkii ay ku doonaysa inay ku qabsato jasiiradda taiwan o ay dowladda maraykanku ka soo horjeedo balse goor hor oo maanta <imitation> ahayd haweeneyda madaxweynaha taywaanka ah waxay booqatay dalka maraykanka arintaasuna waxay caraggelisay maamulka beijiin oo durbadiiba amray maraakiibtooda dagaalku inay u ruuqaansadaan dhanka taiwan wasaaradda gaashaandhiga maraykanku waxay sheegtay sidoo kale in maraakiibteeda dagaalkii ku sugan dalalka koonfurta kuriya iyo weliba dalka jabaan ay gaaraan jasiiradda taiwan labadan dowladood ayaaan dhawaalaba si iyo si kale isu hayay shirkii caalamiga ahaa ee bishii la soo dhaafay lagu qabtay magaalada new delhiina waxaa intiisa badan lagaga hadlayey sidii loo baajin lahaa colaad ka dhex dhalata labadaa dowladooda adduunka ugu hantida badan aana kuwa ugu ciidamada badan balse dowladahan ayaa waxay yihiin daawoodayaal kuwo aani surayn maadaama dowladda maraykanku ay faragelin qaawan ku hayso madax bannaanida dalka shiinaha jasiiraddaa teywaanay dowladda maraykanku doonaysaa inay difaacdo waa mid adduunka oo dhan looga aqoonsan yahay inay tahay qeyb ka mid a dhulweynaha shiinaha daawadayaal xilligan aannu muuqaalkan idin duubayno maraakiibta dagaalka labada dowladood waa kuwo ku sii jeeda jasiiradda taiwan waxaanuna idinla soo socodsiin doonaa wax walba arrintaa ka soo cusboonaada marka ugu horeysa aanu helno xogo lagu kalsoonaan karo